madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa dood meel ku dheg ah ka dhigtay in aanay suuragal noqon karin in doorasho dadweyne la aado iyadooan miiska wadahadalka aysan joogin puntland iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee sc khatumo axmed madoobe ayaa dhowr jeer la isku dayay in laga soo debciyo mowqifkiisa adag si ugu yaraan loo keeno meel ka dhow masaafada uu ku fogaaday doorashada dadweyne isagao oqiyl ka dhiganaya maqnaashyaha labadaas maamul ilo kala duwan ayaa mustaqbal u sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalka ay la fadhiisteen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan axmed maxamed islaam madoobe balse wax guul ah kama gaarin wada hadalkaas mar kale ayaa loo diray xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare xamse cabdibare ku-xigeenkiisa saalax axmed jaamac iyo madaxda dowlad goboleedyada sidaas oo kale isfaham lagama soo gaarin oo weli halkiisii ayuu taagan yahay sababta marwaliba la weydiiyo axmed madoobe ou u door bidayo doorasho dadban waxa uu ku sheegay in kaalin muuqato ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada puntland iyo maamulka sida ku meel gaarka ah loo aqoonsaday s c khatumo oo dhul baaxad weyn maamulaha madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in aragtidiisu ay isbedeli karto marka shirka lasoo dhammaystiro oo madasha ay soo wada fadhiistaan dowlad goboleedyada puntland iyo maamulka ku-meel gaarka ah s c khatumo oo aan xubin ka ahayn golaha wada tashiga qaranka وأذيك أي معميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن أي نلا سعدان رسيف رأي كجران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجه